shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Kulankan oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo ogaan lahaa sida ay u shaqeeyaan hay'adaha ka hawlgala deegaanada Jubaland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday wasaaradda qorsheynta ee Jubaland. Hay'adaha samafalka ee ka hawlgala maamulka Jubaland ayaa qayb ka ahaa shirkan, sida NRC iyo DRC waxayna halkaas ku soo bandhigeen hawlo badan oo ay ka qaban doonaan deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Jubaland, Mudane Aadan Ibrahim Awxirsi, ayaa ka hadlay muhiimadda ugu weyn ee uu shirkani ku qotomay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan waxaan ku qabannay shir ay qabanqaabistay wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubaland oo ay ka soo qayb galeen ilaa 7 kooxood oo isbahaysata ah, waxyaabaha consortium la yiraahdo ka mid ah. Waxaan u bixinay isbahaysatada isbahaysiyada consortium of consortia. Waxaa yimid deeqbixiyaashii baa yimid, howlihii la fulinayay dadkii fulinayayna way yimaadeen. Waxaana ka hadlaynay inaanu ogaano meesha ay howl waliba marayso iyo sida loo kordhin karo iyo sida loo ballaarin karo doorka dowladda, si berri ka maalin markii ay deeqbixiyaasha iyo hay'adaha samafalka oo meesha ka baxaan dowladda Jubaland iyo dowladda weyn ee Soomaaliyaba ay suuragal ugu tahay inay la wareegaan mas-uuliyadooda ah inay adeega dadka siiyaan dadkooda siiyaan. Halkan consortium-yada ka soo qayb galay waxaanu qiyaasaynaa 58,000 oo qoys ayay ka caawiyaan inaysan nolosha ka dhicin oo climate shocks-ka waxa la yiraahdo aysan u ahaanin kuwa dayacan oo climate shocks-kaas ay dilaan ama ay nolosha ka tuuraan. Xoolaa loo sameeyaa, qaar baa beero loo tabcaa, qaarkii qaxootiga ahaa dib baa loo dejiyaa. Jubaland waxay ku faantaa inay tahay meesha ugu wax soo saarka badan Soomaaliya, wabiye iyo beero iyo bad iyo dhinac kasta iyo xoolaba. Marka waxaanu ku rajo weynahay in dadka nolosha markii ama aanay ka dhicin oo la diiday inay nolosha ka dhacaan ama haddii iyagoo ku jiro in loo hagaajiyo, inay dadkaasi noqon doonaan kuwo u gargaara dadka Soomaaliyeed oo kale oo waxyaabaha ay soo saareen ay maxaan ku raahdaa ay dadka Soomaaliyeed ee kale ay ka faa'iidaystaan. Kenan Abdulqadir Xuseen, Dalsan TV, Nairobi.